kusoo dhawaada warka subaxnimo aalan sida media fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar gombeelka furada wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo arbaca qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo fahad yaasiin iyo qadar oo laga diyaariyey warbixin xasaasi ah islamarkaasina la sheegay in ay u shaqeeyaan qadar al-shabaabna ay usii shaqaysa qadar farmaajo wuxuu u shaqeeyaa qadar al-shabaabna waxay u shaqaysaa isla dowladda qadar maxay isdhaamaan si kastaba ha ahaatee shacabka soomaaliyeed ayaa fariin loo diray oo la yidhi haddii 8 Febraayo xukunka ay sii qabsadaan raggani al-shabaabka u shaqeeya waa inaad iska kicisaan sidii awalbaad etoobiyaanka iskaga kicisaen xog xasaasiya ayaa laga diyaariyey filla soomaaliya dowladda soomaaliya waxaa hago laguna maamulaa awaamiirta boqorka qadar waxaana wakiil buuxda uga ah agaasimaha awoodda weyn ee fahad yaasiin xaaji daahir madaxweyne farmaajo waa iska magac uyaal sida i t m mashiin ahi oo la isticmaalo oo kale laakiin mararka qaar waxa uu bixiyaa amaro asiga u gooni ah oo iska caadi ahay sidoo kale al-shabaab iyadana waxaa maalgeliya ilaa haddana gacanta ku haya dowladda qatar haddaba su-aasha meesha taallo ayaa ah maxay isdhaamaan haddii labaduba ay ku shaqeeyaan siyaasadda ajaanib ahi ama dalkaasi qatar sida la og yahay ama caalamkao idilay soo tibiyeen dowladda qatar waxay maalgelisaa ayaa la yidhi kooxo gaar ah oo waddamada qaarkood argagixiso ka ah sidoo kale ururka al-shabaab ayaa horey loo shaaciyey inay u maalgeliso keliya waxay ku kala duwan yihiin ayaa ah al-shabaab waxaa loo adeegsadaa in aysan soomaaliya nabad noqonin iyo shacabkana inay xasuuqaan farmaajana waxaa loo isticmaalayaa in lagu saxiixdo heshiisyada qandaraasyada shidaalka ama dakhligas ummadda soomaaliyeed iyadoo dadkii iska lahaa ku mashquulsan yihiin cabsida ay al-shabaab ku abuureen sidaa ayaana looga faa'iidaysanayaa mar haddii ay al-shabaab ummaddii soomaaliyeed cabsi geliyeen dowladdiina danaha shisheeya ama danaha qatar ay fulinayso sidaasi ayay u kala shaqeeyaan haddaba markii la gaaro 8 Febraayo 2021 haddii dalku doorasho madaxweyne ka dhici weyso xalka beelaha degan muqdisho u furan ayaa ah dagaal toos ahi waayo dadka reer muqdisho waxay maalkooda iyo dhiiggooda u soo hureen difaaca dowladnimada soomaaliyeed in maanta dib dalka loo celiyo oo la rabo falsafad dadka in kooban xukunka haystana inta kalena raaciyo laga dhigto taasoo kaba sii daran in hantida ummadda soomaaliyeed laga macaasho sifo sharci darre ahi haddaba faalladan waxay sheegaysaa in madaxweyne farmaajo in uu si saxa u qabto doorashada haddii laga guulaystana oo iskaga tago asiga iyo fahad yaasiin iyo dowladda qatar oo taageerta ururka al-shabaab waxaa la yidhi beelaha muqdisho degan waxaa la gudboon ayaa ah diyaargarow xooggan naf laba jeer ma go'do waayo waxaa tihiin dadkii maanta inay soomaali badbaadiyaan la rabay gogol soomaaliyeed sida aad dabadhilifkii shisheeye aad shalay xamar uga saarteen ayaa la doonayaa in aad maanta aad uga saartaan dabadhilifyada shisheeye u shaqeeyo islamarkaasina dhiigga ummadda soomaaliyeed jiqaya si kastaba ha ahaatee warbixinta waxaa lagu soo gebagabeeyey fahad yaasiin oo awood ku leh inuu u shaqeeyo qatar qatarna iyo shabaab iyo fahad yaasiin farmaajo dhammaantoodba inay is-og yihiin hase ahaatee haddii Febraayo laga guulaysto oo ay ka kici waayaan filla soomaaliya in ummadda soomaaliyeed gaar ahaan reer muqdisho ay iska kiciyaan waa shisheeye ayaa lagu soo gebagabeeyey dhinaca kale muxuu yahay sharciga cusub ee wasiir fakhi uu horgeeyey baarlamaanka galmudug wasaaradda amniga gudaha ee galmudug ayaa baarlamaanka galmudug horgeysay hindise sharciyeedkii dhismaha ciidamada booliiska galmudug wasiirka amniga gudaha axmed fakhi oo sameeyey bandhigga akhriska koowaad ee hindise sharciyeedka ayaa sharaxaad faahfaahsan ka bixiyey baahida ay galmudug u qabto sharci gaar ahaan wakhtigan la joogo oo ay wasaaraddu ku howlan tahay dhismaha ciidamada amniga galmudug oo ay ka mid yihiin booliiska wasiirka amniga ayaa xusay isagoo tixraacaya dastuurka dowladda galmudug in qodobkiisa 69 uu ogolaanayo in dowladda galmudug ay yeelato ciidamo nabadgelyo ahi oo isugu jira booliis iyo birmad nabad sugidda iyo ciidamada asluubta sidoo kale wasiirka ayaa sheegay isagoo cuskanaya heshiis dhexmaray dowladda federaalka ahi iyo dowladda xubnaha ka ah ee federaalka kana dhacay by 24 June 2016 in lagu jaangooyey qaab dhismeedka cusub oo ay yeelanayaan ciidamada booliiska soomaaliyeed oo noqonaya laba heer kale ah heer federaal iyo heer maamul goboleed mid walbana uu yeelanayo sharci booliis u gaar ahi kana heer federaal ahna laga ansixinayo baarlamaanka federaalka kan heer dowlad goboleed lagana ansixinayo baarlamaanka dowlad goboleedyada ayuu yidhi sharcigana dhismaha ciidamada booliiska galmudug ee la ansixiyey ee baarlamaanka la horgeeyey ayaa ka kooban 14 cutub iyo 82 qodob oo dhammaan ka hadlaya waajibaadka howlaha iyo xuquuqda ciidamada booliiska galmudug iyo qodobo kale xog xasaasiga 19 jirkii weerarkii lagu dilay hodan naaleeye oo shaaciyey arrin yaab leh
oo lagu soo qabtay halkaas isla markaasina maxkamad la soo taagay. Maxkamadda ciidamada ee Jubbaland ayaa maanta xukun ku riday deeqo Cali Yowkuuso oo ka mid ahaa raggii ka qayb qaatay weerarkii Hotel Medina X cascasay ee magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Deeqo Yowkuuso oo magaciisa afgarashadu ahaa muhaajir isla markaasina sheegay inuu yahay 19 jir ayaa la qabtay isagoo dhaawacahay xilli uu ka dhex dagaalamayay gudaha hoteelkaasi oo Al-Shabaab weerarka geysteen 12-kii bishii July ee sanadkii hore 2019. Deeqo oo hadda naafo ah ayaa maanta lagu riday xukun dil toogasho ahi sida uu ku dhawaaqay gudoomiye ku xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland Bashiir Maxamuud Xareed. Ka hor inta aysan maxkamaddu xukun ku ridin, Kuuso ayaa iska fogeeyay qaybo ka mid ah eedeymaha loo haysto inkastoo uu qirtay inuu ka mid ahaa dagaalyahanadii Al-Shabaab ee fuliyay weerarkii hoteelkaasi isla markaasina ummadda badan lagu xasuuqay. Kuuso ayaa sheegay in saraakiisha Shabaabku ay soo qaldeen isla markaasina ay siiyeen macluumaad been ahi oo la xiriira bartilmaameedkooda weerarka ay ka fuliyeen hoteelkaasi. Kuuso waxa uu yiri waxay idhaheen ninka Shabaabka duqeeya ee diyaaradaha kiciya hoteelkaasi ayuu degan yahay, markaas dad ajaanib ahi inay joogaan ayaa la iga dhigay ayuu yiri. Haddaan sidaan hadda wax u ogahay oo ogaan lahaa maba geli lahayn weerarka ayuu yiri, maadaama Shabaab isoo qaldeen isla markaasina ay dhaheen ninka diyaaradaha nagu duqeeyo ajnabiga ahi ayaa hoteelkaasi degan, sidaasi ayaan laygu soo qalday. Deeqo ayaa waxa uu ka mid ahaa 4 dagaalame oo weerarka ku qaaday hoteelka oo xilligaasi ku sugnaayeen siyaasiyiin iyo qurbajoog inta oo badan. Weerarkaasi ayaa waxaa sanadkii hore ku dhintay 26 qof, halka ay ku dhaawacmeen 56 qof oo kale oo ka mid ahi dadkii ku sugnaa hoteelkaasi. Waxaa ka mid ahi dadkii ku dhintay weerarkaasi bahalnimada ahaa Hodan Naaleeye oo ahayd wariye ka faallooda arrimaha bulshada iyo saygeedii oo horay u soo noqday wasiirka ganacsiga Jubbaland Jaamac Cabdiraxmaan Fariid. Al-Shabaab ayaa inta badan dhalinyarada ay u adeegsanayso weerarada iyo qaraxyada ugu been sheegata bartilmaameedka ay ka leedahay, sida soo ifbixisay muddooyinkii dambe. Si kastaba ha ahaatee, ninkani 19 jirka ahi waxa uu leeyahay waaba lay soo qalday isla markaasina asigoo dhaawacahi ayaa la qabtay kadibna maxkamad ayaa la soo taagay, sidaasi ayuu ku khirtay. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Roble oo shaaciyay sababta loo furayo jidadka Muqdisho iyo qorshe kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ay damacsan tahay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo maanta hadal jeediyay xaflad uu ka qayb galayay oo lagu furayay wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa codsi u diray dadka reer Muqdisho. Ra'iisul wasaare Roble ayaa sheegay in wadooyinka haatan la furay ay ku qiimeyn doonaan kuwa weli xiran, isla markaasina ay wada furi doonaan mar aan dheerayn haddii ay guuleysato wada shaqaynta shacabka iyo dowladda, ayuu yiri. Waxa uu xusay in sababta kaliftay in la xiro wadooyinka ay tahay amni darro ka jirta caasimadda, balse inay hadda furaan qaar ka mid ahay ay ugu dhiiradeen si tijaabo ahay. Hadii tijaabadaasi ay guuleysatana, waxa uu sheegay in la furi doono inta dhiman jidadka Muqdisho. Bil ka hor waxaan ka mid ahaa shacabka reer Muqdisho ee ku dhib qaba wadooyinka xiran ee Muqdisho, waxaan rabaa inaan fariin u diro shacabka Muqdisho, waan ogahay inaad dhibaataysan tihiin oo caafimaad iyo waxbarasho aadi weyseen, balse waxaan idinka codsanayaa inaad mas-uuliyadda amniga nala qaadataan oo nala qabataan dadka farakutiriska ahi ee amnigeena dhibka ku haya, ayuu yiri Roble. Hadda wadooyinka aan furnay waxaa ku tijaabinaynaa sida ay dadku noola shaqeeyaan, qorshuhuna waa haddii ay guuleysato wada shaqayntu inaan shacabka u furno inta dhiman, ayuu yiri ra'iisul wasaare Roble. Xafladdaasi ayaa waxaa ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo dhowaan shacabka reer Muqdisho u ballan qaaday in la furi doono wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in madaxdu ay isla garteen in wadooyinka la furo intii la awoodo oo amnigu saamaxayo. Qorshahani ayaa qayb ka ah ballan qaadkii ay hore u sameysay dowladda federaalka ee uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, walow lala soo daahay fulinta ballanqaadkaasi oo ku soo aaday xilli uu sii dhammaanaya muddo xileedkii dowladda Farmaajo. Dhagaxaanta laga qaaday isgoysyadaasi ayaa lagu xiray kuwa kale oo ku yaala wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Meelaha la dhigay waxaa ka mid ahay isgoyska Ifka Xalane, xarunti telefishinka oo u dhow isgoyska Miisaanka Dhuxusha, iyo meelo oo ka mid ah jidka warshadaha.